بسم الله الرحمن الرحيم عجلتنا عشر كوري وحانو كسو أرغني إن limit كساين x over x أي تهي 1 كورت x أبسو دوانسو as x approaches to 0 عشقنا وحانونا أنا أغنو limit كتانجنت x over x كورت x أي 0 أي كسي سغيسو إن أن أغانو وحانونا نمر أنو استعمالنا concept تيغو هوري بانتنا كسو ديرينا مركو هوري وحانونا غاني تانجنت x إنك تيمي أصل كيدي sin iyo cosine oo la isku qaybi si aad limit sida u soo qaad tangent booskeedii waxaan ku bedelnaa sin over cosine x sin x over cosine x loo sii qaybi isla x tii way halka goorta maraynaa marka sin x iyo cosine x oo isla socda waxa u qaybsan x ama x over 1 si aad conversion u bedelnaa si conversion loogu bedelo waxa noqonaysa lagu dhuftay 1 over x qaybtii waxaan u bedelnaa conversion x over 1 waa reciprocal baa noqotay waan rugnay kadu waxa samaysa labada kor isku dhufo labada hoose isku dhufo qayb sare waa sidii way sin x way ahaansa qaybtan hoose x tan horgale noqonaysa oo heliye noqonaysa coefficient marka halka maraynaysa marka sin x waxa u qaybsan x tan way u qaybsan tahay sidoo kale waxa u qaybsan cosine x waxa isku mid ah sin x hadaa u qaybiso cosine x iyo hadaa ku dhufato 1 over cosine x marka waxaan sameynaynaa cosine x tii u qaybsanayd baa waxaan bedelinaa lagu dhuftay 1 over cosine x hadii labada sare iyo labada hoose isku dhufato barti hore ku soo laabanaysa halka goorta maraynaysa marka halkan waxa inooga muuqda sin x over x hore waxa soo baratay sin x over x limit keeda inuu yahay 1 sababta marka qaybtan oo idil waxay noqon doontaa 1 halka goorta maraynaysa maadaama x la yiri waxa ku durkaysa waxa ku sii siqaysaa 0 waxaan sameynaynaa booska x ee cosine angle-keeda ah waxaan ku bedelaynaa 0 waxaan noqonaysaa marka cosine 0 cosine 0 waxaa soo baratay hore u soo baratay inay la mid tahay 1 waxaa soo yidhi marka goorta isku dhufato isu qaybiso waxaa soo baxay 1 saaxiib marka ugu dambeyn natiijadeeni tangent x over x goorta x ay ku durkayso 0 waxaan leenahay waa 1 weeye salaayal waxaan leenahay limitka 3 tangent to x over x ujeedadan leenahay waxa tahay tangent inta ka dambeysa oo 2x ah iyo qaybta hoose inay isla ekaadaan sababtoo ah haddii isla ekaadaan waxaan naqaan inay 1 noqonayso qaybtaas oo idil sidaa marka si qaybtan hoose x ah looga dhigo 2x lambar baan ku dhufanaynaa lambarka 2x ka dhigi kara waa adoo ku dhufta 2 sidaa marka wixii aad hoos ku dhufatayna korna waa ku dhufanaysa kor iyo hoosba waxa ku dhufataa marka 2 kor ku dhufa 2 hoosna waxa ku dhufataa 2 sababtuna waxay tahay x ta hoose baa waxaan rabnaa inay noqoto 2x si ay isula ekaadaan kadibna aanu isula saarnaa hadhowdii qaybta sare hadda ku dhufato marka 2 ga waxa isku dhacay 3 ga horgalaha ah qaybta hoose 2x baa noqonaysa marka waxa noqonaysa 6 tangent 2x over 2x 2 ga waa maxay 2 ga kuma dhacayo gudaha ku jira sababtoo ah waa angle way 2x kadib marka halka waxaan ka aragnaa tangent 2x iyo hadheer 2x is leegiin intaas oo idil waa 1 weeye waa 6 soo meela iyo qaybta kale 1 ah su'aalaha labaad waa sin weeye tokan sidii si lamid ah waxaan rabnaa qaybta hoose 6 x ah inaan la ekaysiino 3 x sidaa marka adeer wax kuma dhufan karta maxaa ilaa haddaa 6 lambar kale ku dhufato uu sii weynaanayaa un waxaan rabnaa inaan yareenno si aan u yareenno marka lambar ma u qaybinaynaa waxaan raadinaa lambar goorta 6 loo qaybiyo 3 na siin kara lambarka waa 2 weeye sidaa marka kor iyo hoosba waxaan u qaybin doonaa 2 waxaa isku mid ah marka hadii 2 loo qaybiyo ay hadii 1 over 2 lagu dhufto kor iyo hoos waxaan ku dhufanaynaa marka 1 over 2 haddaa 2 u qaybisana waa lamid weeye waxaan noqonaysaa marka qaybta hoose 6 iyo 2 ga kana isla baxay 3x baa noqonaysaa qaybta sarena 10 ka iyo 1 over 2 haddaa isku dhufato 2 iyo u qaybsamaayo 5 baa noqonaysaa kor waxaa kasoo baxaya marka 5 sin 3x hoosna waxaa noqonaysaa 3x 6 ki 2 baa loo qaybiyey 10 kina 2 baa loo qaybiyey haddeer marka waa intii aanu rabnay sin 3x iyo 3x qaybta isla saar halka 1 baa kasoo baxay 5 oo meel ah iyo 1 baa noqonaya 5 times 1 waa 5 weeye baa markan waa cosine weeye hadii sin x over x iyo tangent x over x labaduba ay 1 noqdeen waxaan halka ka qiyaasi karnaa in cosine x over x na limitkeedu uu noqonayo 1 goorta x 0 ay u sii dhawaanayso sidii si la mid ah waxaan rabnaa qaybta hoose inay angle-ka la ekaato angle-ka cosine la socda hadeer waa 6 x sidaas marka 3 x tan waxaan rabnaa inuu noqdo 6x si uu noqdo lambar baan ku dhufanaynaa marka qaybta hoose iyo qaybta sareba lambarka lagu dhufan karo qaybta hoose waa 2 weeye 2 haddaa 3 ku dhufato 6 baa noqonaysaa si aad kor iyo hoos waxa ku dhufanaysaa 2
كده فمرك قيبت سرعة 2 يتن كاسو دعاية قيبت وسنة 2 يتري كاسو دعاية 20 أكرة يهوسو سريع لو سلاك هذا مرك كوساين سيجس إكس يسيجس إكس إنت هاس وهم بين غانسا وحالك كسب حي مرك 20 أميرة ولو قد فتاي 1 و 20 ويا عشر كأن ألك أبوك إيجي هذا وبالله التوفيق.